بنادر جستي هاوس وا هوتيل حدنا وا ديغان لغي هيلي كرو اغاب كاستو او لغي استعمالو غوريها هوتيل كان ايا او سميسان سيدي غوريها او كاله اونا قلب ايسان وا هوتيل نوعي سكو عسوبي هاي دالكا لغان هيري قليي مغالا دا مقدشو سيدو او شيغ ايو علي عبد الشيغ ما مولاها بنادر جستي هاوس دو هذا بنادر جستي هاوس بنادر جستي هاوس وحاوا اي ديغان او دياريني in bulshada Soomaaliyeed ee safarka ku amagalada Muqdisho ee muddo gaaban joogaya ay ku noolaadaan waa guri dabcan waa hotel haddana waa guri sabtoo ah waxaan u diyaarinay qofkii markii uu hotel dago usually hotel ku waa macnaheedu qol aan qolka laga kiriya qofka qol aan laga kiriya laakiin anaga qofkii waxaan ka kireynaa deegan macnaha sida aragteen kursiin uu leeyahay oo qofku markuu meeshan dago wuxuu isticmaali karaa kursiinkaas ama cuntiisa uu taalo oo qalabaysan isticmaali karaa wuxuu leeyahay mashiinka dharka lagu dhaqanayo qofku dharkiisa uu nadiifsan karaa habaysan karaa macnaha macnaha ma aha meel oo dadku iska soo galgalaan iska sii baxbaxayaan waa wax private oo sidii guri camal u samaysan marka Brander Guesthouse waxa weeyaan hotel way laakiin hadana waa hotel deegan ahaan camal ah oo guri camal u samaysan marka magaalada waxaan ugu talagalnay ujeedada ugu weyn oo sameeyneen waxa waa midna waxa jira adiga iyo marwadaada waxa rabtiinina inaan caafimaad soo aadan ama marwadaada caafimaad soo qaadsa ama ilmaha caafimaad soo qaadsa xaaskaaga wadata hotel marka aad degtid waxa ku khasban tahay in noloshii aan xayid fuushin ama dad family kor fuushan maadaama family tiin family dal saarna culays way marka inta waxa lagu diyaarinay deegan oo aad ugu noolaan kartid sidii gurigaaga iyo kala muddo gaaban oo joogis laatan bartan bershan iyo tambri ugu noolaan si maamulaha hotelka Banaadir Guesthouse House ayaa sheegay in qurba joogta markii ay helaan fasaxyada oo ay soo booqanayaan dalkooda hooyo oo Banaadir Guesthouse baahidooda haqabtiri doono iyadoo ka badbaadin doonto in kharash badan uu ka baxo si dheer waxay tahay dadka qurba joogta ee imaanaya ee dalka ku soo noqona iyagana waa qayb kamida waa u diyaarinay si maartay qofkii dibadda ka imaanaya wuxuu rabaa inuu aroso ama mudayr haaskiisa ama familygiisa waqti la qaato bil ama laba bilood oo nafas haysta waxaan ka kofar gareynay ka badbaadinay inuu qofkii qarash galo oo sariira iyo armaajo iyo alaabtiisa wax badan inta galo hadana isla markiiba hadana safar gala bil kadib oo wixii ay xarashka galaan laakiin uu safe gareynay qiimo yar oo ugu raqiisan aan oo kireynaa guriga maamulaha Banaadir Guesthouse ayaa sheegay inuu yahay hoteelkan kan ugu raqiisan qiimaha magaalada marka loo eego hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho haddana ay ku diyaarsan yihiin wax waliba oo laga heli karo hoteelada casriga iyo qaabka uu u dhisan yahay Banaadir Guesthouse waxaan nahay hoteelka ugu raqiisan magaalada Muqdisho hadii uu jiro hoteel naga raqiisan standardka anaga aan gaarsiisanahay marka laga hadlayo macnaha ma dhihi karo standard 5 aan gaarsiisanahay laakiin we are over standard 3 waa ka koreynaa sa aniga qiyaasana marka standardka aan gaarsiisanahay waxaan nahay hoteelka ugu raqiisan magaalada hadii marka la soo helo hotel standardkeena kala gaarsiisan oo qiimahan marka laga hadlayo naga raqiisan mar walba waxaan macnaha waxaan balan qaadnaa inaan barajeyn doono oo macnaha price-kaas price u dhigma aan keeni doono marka qiimahan marka la dhaho maadaama saa u raqiisanay dadka qurbi joogta ay imaanay waxaan u safe gareynay deegaankii ay qalabeyn lahayn iyo wixii sabta wixii helayaan guriyo diyaarsan oo qalabeysan oo maartay wax walba diyaarsan yihiin muddo gaaban ay joogayaan kadibna ay iska noqonayaan bil kale waxa jirta dad oo caafimaad u imaanaya oo ka imaanaya goboladii dadkaas oo kale runtii qofkii gobol uu ka imaanaa hooyadiisu wadaa ama abiisu wadaa oo xanuunsan isbitaal u keenay wuxuu rabaa inuu muddo gaaban ku hayo magaalada Muqdisho hotel markii la dego qofkii daqdaqaha qiisi wuxuu noqonayaa daqdaqaha xadidan sababtoo ah hotelka waa taqaan macnaheedu waa digtoona oo qol kaliya oo qofka laga kiriyo marka taasoo kale iyagana dadka aan ugu talagalnay waaye oo aan u diyaarinay deegaankan inay ku noolaadaan dadka iyagana fiisooyinka u imaanaya bilmad ugu dambeyn Cali Cabdi Sheekh ayaa sheegay in ay sidoo kale jiraan guryo diyaarsan oo ay dadka si gaar ah u kireysan karaan oo banaanka magaalada ku yaala Banaadir Guesthouse waa deegaan weyn guryo oo waxa jiraan dadka si private u kireyn oo banaanka ku yaala hadda kan hotelki waaye laakiin guryo oo private bidna qofka family waxa jira dhahay qurbo ka imaanaa asag iyo xaaskiisa caruurtiisa ama gobolada kale Soomaaliya ka imaanaa xulee waxaan rabaa inaa guri dhameystiran helo taasoo kale guriyo diyaarsan oo aan geyno oo friis lagu wareejinayo jira Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet